dadku way saaxiib garanayaa tan iyo haabiil anagu bastoolada ma siidano dadka ku dirirahay cabdibilayaasha soomaalida baan kala midna naagisa suuga anagu aan wadana bitatareega geedaha ku jaraya sida hadii alla ku hurayn diyaarada oo kale oo hadii alla ku hurayn yahay aan hoggaaminta ciidanka meesha keento federaalka iyo midka galbeedugba aan hoggaaminta aan ugu nahay ciidankaas baan waxaan ka arnaa amal marinteeda ciidankaas hadda toban suug baa meesha ka faylamaysa halka suug staafkiisu waa 100 nin 100kan waxaan ka arnaa general inuu ugu koreeyo inay leeyihiin kornayl inay leeyihiin kabtano ugu hooseeyo dawladda xukuumadda federaalka oo arintan qawaarista qayb fiican ka qaadatay xukuumadda galmudug oo iyaguna qayb fiican ka qaadatay ciidamada darawiishta dhammaan iyo deegaanka waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun anigu waxaan ku hadlayaa afka odayaasha dhaqanka mudug meeshaan waxaan joognaa maanta la yiraahdo xarar dheere waxaa la yiri geeljire haddaa dayrsa cidigiir waa kaa hoos laba sana annaga al-shabaab dagaal nagu hayay iyo dhibaato iyo degaankeenna tugsal waa burburiyeen waxaan aragnay maanta waxaan ku samirno oo fool xun degaan baaba'ay iyo dad baaba'ay oo niyadii ka dhintay oo diintii ka dhintay oo ganacsatadii ka dhimatay oo waxbarashadii ka dhimatay oo dib ah baan meeshan ku aragnay marka waxaan ogaanay in ilka liito dhibaato badan ay ka jirta degaamada ay haystaan taas waxa weeye waxaan leeyahay ilaahay ka dulqaada ummaddan baan u shukrinay dadka deegaankana ha u shukriyoon dadka deegaankana waxaan leeyahay markii taadu ku soo gashay taabka la qabtaa sidaad ku soo kabalahaydeen oo ku noolaalahaydeen oo bulshada reer galmudug ama mudug uga daba tagi lahaydeen ka shaqeeya iska qawaarishtaas ilaahay ka dulqaadana ka shaqeeya hadda kadib siisad kugu soo laaban siisad kugu abuurmi taas halkaas aan uga gudbahayaa waxaan ku hadlahayaa halkan waxaan ka salaamahayaa oo warbaahin uga dirahayaa dowladda federaalka xasan sheekh maxamed hoggaaminayo waxaan leeyahay aad baa qawaarishtii uga qayb qaadateen qaybta aad ka qaadateen oo waddankan hadalkuna galmid uu ka gashay waxaan ka mahad celinayaa waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa ninka furfurcoonaa noo soo dirdheen general biixi oo dal aqoonlaana waa la habaabaa dad aqoonlaana waa la dib jiraa dalka aqoon u leh dadkana aqoon u leh surmada ku jiraana ka saarahaya iyo ciidamada uu wato iyo kuwa daraawiishta oo iyaguna dadka in al-shabaab la dili karo oo la iska dhici karo awal ummadda soomaaliyeed tusay oo ka soo ambabaxay gaaska joogay meesha la yiraahdo wasil ayagana aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan ka hadlayaa marka eeqeer wada waa ku kala luntaa nagasa ballan kuban kala lunto madaxweyne xasan sheekh maxamuud annaga waxaad nagula ballantay bagcadda wasileed ciidanku amaalgudka ay leeyihiin iyo amaalmarinta ay leeyihiin waxaad ballan qaaday maanta xarar dheer tagaan afkii mudug baan ku hadlayaa afka odayaasha dhaqankan ku hadlayaa afka ciidamadan ku hadlayaa way joogaan xarar dheere way ku guulaysteen haddana meelaha ay ku jiraan inay ka saaraan bay u taagan yihiin waad ogtahay haddii la dirirayo nin walba waxa uu leeyahay haystuu ku diriraa ciidankaas amaalmarinteedii baan galabta ku hadlayaa waxaan rabaa si degdega madaxweynaha ugu soo jawaabto waa caddaysanayaaye hubka lagu dirirahayo oo meesha yaalla annagu kuwa af dheer baan nahay haddaan deegaanka wasiileed nahay sugag baan wadanaa annagu bastoolada ma siidano dadka ku dirirahay cabdibilayaasha soomaalida baan nagu kala mid nahay naagisa suugga annagu aan wadana bitatareega geedaha ku jaraya sida haddii alla ku hurayn diyaarada oo kale oo haddii alla ku hurayn yahay aan hoggaaminta ciidanka meesha keento federaalka iyo midka galbeedugba aan hoggaaminta aan ugu nahay ciidankaas baan waxaan ka arnaa amaalmarinteeda ciidankaas hadda toban suug baa meesha ka faylamaysa halka suug staafkiisu waa 100 nin 100kan waxaan ka arnaa general inuu ugu koreeyo inay leeyihiin kornayl inay leeyihiin kabtano ugu hooseeyo amaalkoodu waa sidaas amaalkaasaan rabnaa si degdegna uga soo jawaabta si adigana garab kugu noqdaan ummadda soomaaliyeedna garab ugu noqdaan galmudugna garab ugu noqdaan al-shabaabkana ayagoo darajal ay uga hortagaan ayagoo awel daraawiisha bay la dirirahayeen ya oo gaashaan la ugu sarreeyo oo wada dabley ah markaa dableydana waxay ka aqoon badan yihiin jeneraalo ku gees fadhiya bay dagaalkana kaga aqoon dheer yihiin dowladnimadana kaga amar qaada ogyihiin qodobkaasaan kusoo gaarsiiyey madaxweyne adoo raalliya waan ogahay inaad si furcadiya uga soo jawaabi doontid waxaan kaloo kugu darhayaa xarka geel ma wada xiraan dadka soomaaliyeed qofla mudnaanta uu leeyahay calankaaga hoostiisa ku sii madaxweyne intaasaan kaaga tagayaa intaa waa ku salaamahayaa amar qaadashadana diyaar baa u nahay waxaan usoo gudbahayaa madaxweynaha galmudug madaxweyne meeshii lagu qabto oo haddii alla kuu roon yahay ciidamada galmudug iyo ciidan oo daraawishta iyo ciidamada federaalku ay qabtaan waxaa la rabaa maamul inaad ka dhistid
waxaan rabnaa maamul inaan ka dhisti dadkiina ku soo celisi shaqadaaduna ay noqoto meeshii la qabtay inaad taagan tahay inaad usan reer ka jirdo ma aan waxaan kugu baaqayaa inaad dhex fadhiid meel walba maamul inaad ka dhigti adigoo mahadsan madaxweyne adigana saasan ku leeyahay waxaan leeyahay halkii aan uga tagay hadda ka hor waxaan iri warka waa qodobeynaya anigoo jooga Shabeellow oo taliyaha lugta biixi iyo saraakiishii Badnayd iyo xukuumadii heer galmudug iyo hal fardal geesay fadhiyaan janadu waxaan iri Shabeellow xar dheer ay taala maanta waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan bay taalaa meeshii nimankaasi ku jiraan ninkii ha laga bixiyo Al-Shabaab maantana taasaan ku baaqahaya dadku way saaxiib garanaya tan iyo Haabiil afeenka dhaqanka madug ah ayaan waxaan ku baaqayaa nimankan waxa weeye taariikhdoodu waa dhamaanta Ilaahay bay la diriray Rasuulkiisa la diriray ummadda bay la diriray meel walba iga kacbay tiri marka shaatiga ayay soo bedelana waa leeyahay oo mac kale yuuna soo gelin oo waqti nooga lumo ayagana waxaan leeyahay taariikh dhamaatay way ajar buu ka helayaa ninkii ka saaray meesha ay joogaan aad iyo ayagana saasaan leeyahay laftigoodana waxaan leeyahay hadda ka hor baan waxaan iri markaad adinkoo Soomaali haysta aad soo aadeen sacad la dirirteen baa karaamadiinni dhacday hadda ka hor inaan iri haddana waxaan leeyahay karaamadiinni dhacday waa saan isku sheegay oday waa indar sheeg baa leeyahay maahan waa intu arka sheeg yaa intu arka sheeg baana qolada sacad soo aado aan jabin bal taariikhda fiiriye adinkuna waad jabteen muslimka ha dhibinnana adinkuna markaas dhibinna laba laba u baxa waliba is soo dhiibay dawladda qaranka iyo dawladda galmudug isku soo dhiibay ayaan isku baaqayaa sida kuwa soo bilowda xalay haddana soo socda adinkuna is soo dhiibay si laydin dhaqan celiyo kolba dawladdu inta kaga tashato qaybihiin roon qaybaha kolay dhinteen assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha